السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن بدن أو إذن كميدا صاحب بيال وحال لسعوتين شاكدا ولاشين أمال أو أكبر صوماليات أو دب أوغارسيي نين سيجيدا أها وحا أي حالة ديدا هادا كسوغان تهي marka laga hadla in nolosha mid wanaagsan hase ahaatee waxa jira shakhsiyaad Soomaaliya oo markii ay tagtay wadanka Turkiga isku dayay inay lacag ka sameeyaan caawinta ay iyada u fidinayeen qaar kamid ah dadkaas waxay amaal u qiyaam rabeen inay dul saartaan lacag tiro badan iyaga oo iska dhigaya shakhsiyaad doonaya inay maaragtay amaal caawiyaan oo ay gacan qabtaan amaal marka وقف ودنكي dhibaato badan kala soo kulantay ku soo naafowday oo lugteedii xabad looga dhuftay caafimaad heli weysay markii dambe oo maamul gobolka Banaadir iyo dadka loo shacababa ay gurmadeen wadanka Turkiga loo soo qaaday marka Soomaalidii ugu horeysay ee soo dhaweysay waxay ka filaysay garab istaag aad u weyn sidoo haddaba noo faahfaahinayaba Ali Aadan Muumin oo isna kamid ah wariyaasha Turkiga jooga ee la socda xaaladeeda oo ay amaalna wada hadleen si wada jiraan ula hadalnay waxay marka amaal ka sheekaysay dhibaatadii ay aragtay marka cali yow bal ku soo dhawow bal maxaa adiga kala socota arintan munasar waad mahadsan tahay sida amal oo dhibana ah oo dhaawac uu u geystay sida la sheegay nin ay kala tageen oo dawladda ciidamadeeda ka tirsan markii ay soo gaartay wadanka Turkiga iyo markii ay joogtay wadankeena Soomaaliya labadaba ay la soo hadashay amal waxay ii sheegtay in u baahan tahay in la garab istaago oo laga caawiyo isbitaalada iyo wixii la mid ah maadaama ay la socoto gabar habaryarteeda oo in badan iyaduna aan kala garanayn qurbaha iyo wadanka Turkiga iyo xaaladihiisa caafimaad sidaas aawadeed markii ay soo gaartay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga garoonkeeda diyaaradaha waxa la wareegay koox wariyaal ah oo sida ay sheegtay u geystay dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay inay geeyeen isbitaallo ay u sheegeen in qiimahoodu aad u sareeyo marka loo eego qiimaha lacageed ee caafimaadkeeda looga shaqeynayo waxa kale oo amal ay sheegtay in la qiimeeyay lacag aad u fara badan oo aysan haysan sida daraadeedna amal markii lacagtaas loo sheegay ay la noqotay wax ka weyn maskaxda laakiin mar dambe oo ay si xuraansi isbitaalka u tagtay waxay ii sheegtay in lacagtaas lacag ka yar lagu qiimeeyay oo halkaas ay ku jirtay khiyaamo lacageed oo la doonayay in haddii aysan iska hubin lacagta looga qaato waxa kale oo waxyaabaha xusidda mudan ku jira in amal ay ii sheegtay in ay lacagtii ay ugu tala gashay caafimaadkeeda qayb kamid laga qaatay baabuur oo nin wasiirigu u gaday sidaas oo kalena baabuurkii la rabay aan loo soo gadin mid yar oo musqusha uu lagu tagi karo loo keenay wasiirkuna uu sheegay ama ay ii sheegtay in lacagta wasiirku bixiyay ay aad u fara badan oo aysan haysan sida daraadeedna amal markii lacagtaas loo sheegay ay la noqotay wax ka weyn maskaxda laakiin mar dambe oo ay si xuraansi isbitaalka u tagtay waxay ii sheegtay in lacagtaas lacag ka yar lagu qiimeeyay oo halkaas ay ku jirtay khiyaamo lacageed oo la doonayay in haddii aysan iska hubin lacagta looga qaato waxa kale oo waxyaabaha xusidda mudan ku jira in amal ay ii sheegtay in ay lacagtii ay ugu tala gashay caafimaadkeeda qayb kamid laga qaatay baabuur oo nin wasiirigu u gaday sidaas oo kalena baabuurkii la rabay aan loo soo gadin mid yar oo musqusha uu lagu tagi karo loo keenay wasiirkuna uu sheegay ama ay ii sheegtay in lacagta wasiirku bixiyay ay gaaraysay mid baabuur banaanka magaalada kula socon karto uu goynayay sida daraadeedna lacagta gaariga laga musuqmaasuqay iyo wixii la mid ah amaal qudheeda ayaa nala hadashay oo nala wadaagtay dareenkeeda waxayna sheegtay inaysan marnaba filaynin waxa ku dhacay waxay sheegtay inaysan niyada ku haysan qof Soomaaliya oo walaalka ah ayaa ku qiyaamay isbitaal ayay tagtay isbitaalkii la geeyay oo Soomaalida ay geeyeen lacagtii qaliinka lagu sameeyay wajiga hore lacag aanan ahayn tii la rabay oo tirada yareed ayaa loo sheegay oo la yiri intaas oo kun halka 25 kun ay ka ahayd waxa loo sheegay inay tahay 35 kun lacag aad u badan marka amaal waxay ka hadlaysaa bal wixii ay Turkiga ku aragtay iyo baaqa ay u dirayso dadka Soomaaliyeed markoowaad horta waxa ahay gabar xanuunsan oo xanuun awgeed loo keenay wadankan Turkiga mid labaad ummadii aan Soomaaliyeed oo umaaday soo dhaweeyay oo islahay macnaha bini'aadanimo iyo walaalnimo wax waliba kuugu qabanayaan horta iguma aysan qabanin muddo koowaadna waxay ahayd inay dhakhtarkii igu tageen misana qarash on soo sheegeen uusan noqonin qarashkii dambo waayo qarashka soo sheegeen waxay noqotay
lacag 92 kuna. kadibna markii aan baarnay xogtii oon dabagalnay waxaan ogaanay wuxuu ahaayeeto inay lacagta intaas aysan dhameynin ee ayaga lacag ee dul saarteen. kadib wiil ardaya aniga garab isiisay oo maanta heerkan gaarsiisanay soo gaarsiiyay oo ii soo dhameeyay micnaha wuxuu ahaay barnaamijkii oo dhakhtarka lacagta qaliinka lagu galay 3 qaliin ahayd. haddana waxaa la igu soo dhameeyay lacag $60,000 lacag $92,000 markii hore ii sheegeen. markii dambana waxay igu soo gabagabeeyeen sheekadii. waxay dhaheen haddii micnaha qofku wax ku qaban lahaay oo wax u qabta hadaan aan qofku wax ku qaban lahaay micnaha wax kuma qabanayo. waa qof waliba wuxuu leeyahay gudoomiyaha maaliyadda soo diray eeday dawladii. kadibna waxaan dhahay anay dawladeeda iyo calankeyga midna ma eedeynay shaqsiga oo igu qabanayo walaalnimo iyo bini'aadanimo waxa igu qabto qofka igu qabanayna wuu mahadsan yahay. markaa kadibna aysan igu soo naqanin yaa micnaha qofkii oo xanuun awis wadanka loo keeno inuusan aaminin shaqsi aan arday ahayn. waayo shaqsiyaadka kale meeshan joogo waa caado qaatayaal waxay u joogaan inay qofka xanuunsan ka dul qaraabtaan. waxa kaliya wadankan joogo oo nadiifka ah oo alla ka baqaayo waa ardayda Soomaaliyeed oo wadanka wax ka barto ayaa meeshan ka dad wanaagsan oo u damqanayo qofka xanuunsan. mid labaad ayadoo saas ay tahay oo micnaha saas la igu sameeyay haddana waxa la yiraahday oo la iga sii been sheegay $60,000 amal ay heshay. alxamdulillah haddii aan helo waa horta waa wax daawadeeda ay tahay oon rajeynay hadda laakiin ma aan helin. intii qof bini'aadan oo caawin lahaa oo wax iigu soo qaban lahaa awgeed aan la iga xanibay oo ergas loo soo sheegay oo loo soo baahiyay. waxa maanta hadalkan u soo duuban waxa ay tahay waa ergas la dhahay amal $60,000 la siiyay. la ima siinin $60,000 oo la siiyay ma ayaga qaatay oo hadda heesto aniga hadda waxba gacanta kuma haaye. ergas aan rabay markii jawaabtiis inaan soo bixiyo. waana mahadsantiin oo Soomaaliyeed dhamaan meel walba joogtiin. waan salaamaya Soomaaliyeed. Amaal waa walaashin kuwiina wanaagsan ee wadanka Turkiga jooga. waxaan ka codsanaynaa inay walaalahooda loo keenayo wadankaas caafimaad inay helaan ee dalkii dhibaato kala soo kulmay inaan la dhakrin. kuwiina wanaagsan ayaan la hadlayaa waxaan leeyahay ka dhiidhiya kuwa xun ee caareystay inay dadka lacag ka sameeyaan. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. in badan oo idin kamid ah saaxiibayaal waxaad la socoteen sheekada walaasheen Amaal oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhib uu gaarsiiyay nin saygeeda ahaa. waxa ay xaaladeeda hadda ku sugan tahay marka laga hadlayo dhinaca nolosha mid wanaagsan hase ahaa